dawladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in dib weegis ay ku sameyn doonto taageerada ay siiso cutubyo sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii ay ka qayb galeen dagaal ka dhanaa saaxiibadii hore ee dagaalka kula jira dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ay ka dambeysay markii ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamo Soomaali ah oo Mareykanka tababaray oo loo yaqaan danab ama briqda ay ka qayb qaateen dagaalkii toddobaadkan ka dhacay magaalada Guriceel ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkaasi oo u dhaxeeyay ciidamada dawladda iyo kuwa maamulka galmudug oo isku dhinaca iyo maleeshiyaadka ahlu sunna wal jamaaca kooxda Islaamiga ee qunyar socodka ayaa loolan kula jirta dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, taasoo uu Mareykanka u arko khatarta ugu weyn ee ka jirta gobolka. Saraakiisha ciidamada danab ee ku dhintay dagaalka ayaa waxaa ka mid ahaa Gaashaale Cabdiladiif Ahmed Cali Feifale. Sarkaalka Mareykanka ee ku sugan magaalada Muqdisho oo magaciisu qariyay waxa uu sheegay in safaaradda Mareykanka ay ka warqabto wararka sheegaya in ciidamada danab ay ku lug lahaayeen dagaalka iyo dhimashada taliyaha danab. Sarkaalka ayaa waxa uu sheegay in taageerada la siiyo ciidankaasi dib loo eegi doono natiijada ku lug lahaanshiyaasi ay dagaalka qayb qaateen. Mareykanka waxa uu tababaro iyo isudubarid taageero siiyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta danab, si loo horumariyo ujeedada aan wadaagno ee ah ka adkaanta dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, ayuu yiri sarkaalka. Natiijada dhacdadan awgeed waxaa dib u eegi doonaa taageerada aan bixino si aan u hubino in si habboon loo isticmaalo oo waafaqsan siyaasadda iyo ujeedooyinka Mareykanka. Soomaaliya ayaa isku dayday in ay xiriir la sameyso taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed General Odiwa Yuusuf Raage oo toddobaadkan ku sugnaa degmada Guriceel, waa ay ku guuleysan weyday. Dagaalka Guriceel ayaa bilowday Sabtidii aynu soo dhaafnay, ayaa galaaftay nolosha 10 qof, waxaana ku dhaawacmay tiro kale, halka ay ku barakaceen ilaa 100,000 oo qoys oo Soomaaliya oo deegaansanayay degmada Guriceel, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta deegaanka iyo shaqaalaha caafimaadka. Maleeshiyada ahlu sunna wal jamaaca ayaa laga saaray deegaanka horaantii 2020 kadib markii la dhisay maamulka cusub ee galmudug. Hogaamiyasha kooxda ayaa xilligaas isaga cararay deegaanka. Horaantii bishan, kooxdan ayaa si lama filaan ah dib ugu soo laabatay xilli la qorsheeyay in la qabto doorashada baarlamaanka Soomaaliya, taasoo dhalisay dagaal hubaysan oo ka dhanaa dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada maamulka galmudug.